kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada inagu xiran oo ku soo dhawaada wararka xulasha miidiya idinkugu tala gashay. Qodobadooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweyne Xasan Sheekh oo magacaabay la taliyaha amniga qaranka, ra-iisul wasaare Roble oo shaqadii ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda, madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlay xaaladda dalka maamulada Jubbaland iyo Galmudug, xildhibaan sheegay in Muqdisho laga wado abaabulka qorshe xilka looga tuurayo lafta gareen, faahfaahin dheeri ayaan idinkaga haynaa. Saciid Dani oo xilligan ka hadlay xilka uu la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa wararkayga, balse inta aanu gudagelin, fadlan YouTube-ka subscribe dheh si muuqaaladeena iyo xogoga kale ee aan soo baahinay ku soo gaaraan. Mahadsanid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Mudane Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali la taliyaha amniga qaranka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Mudane Xuseen Macalin Maxamuud khibrad iyo aqoon durugsan u leeyahay qaab dhismeedka amniga qaranka, duruufaha amni ee ku xeeran dalkeena, iyo qorshayaasha dib u dhiska ciidamada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo gabriyay la taliyaha cusub ee amniga qaranka inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, waxa uuna kulaha dardaarmay inuu si hufan oo daacadnimo leh ugu adeego qaranka. Mudane Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali ayaa horey u soo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii sagaalaad, la taliyaha sare oo dhanka amniga iyo la dagaalanka argagixisada, madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubin ka tirsan golaha amniga qaranka, isagoouna kasoo qabtay xilal sarsare hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Roble ayaa shaqadii ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa baabi'iyey warqad wasaaradda arrimaha dibadda ay ku fasaxday markab waday dhuxul sharci darro ah oo ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan. Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu baabi'iyey go-aankii uu wasiir Cabdi Saciid Muuse ku fasaxay markabkaas maadaama uu khilaafsan yahay shuruucda qaranka iyo kuwa caalamka, khatarna uu ku yahay qaranka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shaqadii ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Saciid Muuse Cali. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale faray xafiiska hanti dhowrka qaran iyo hay-adaha amniga inay baaritaan ku sameeyaan falkan iyo sidii uu dhacay ayna u gudbiyaan hay-adaha garsoorka ee ku shaqada leh. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kala hadlay xaaladaha dalka maamulada Jubbaland iyo Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadane iyo dhiiggiisa Galmudug Cali Daahir Ciid. Kulanka ay la qaateen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyiinta ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrinta gobolka Gedo, waxaana sidoo kale lasoo hadal qaaday sidii laga yeeli lahaa xogaga la suno oo dhaqdhaqaaqyo ciidan muddooyinkii dambe ka waday deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilo xog ogaal ah waxa ay warbaahintu u sheegeen in uu ballanqaaday in ay dowladdiisu dhammayn doonto khilaafka gobolka Gedo oo caqabad ah maamulka Jubbaland ku ah, sidoo kalena xal buuxa laga gaari doono xogaga ahlu sunna. Dhankooda madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo Galmudug ayaa ballan qaaday in ay ka shaqeyn doonaan dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan sheegay in Muqdisho laga wado abaabulka qorshe xilka looga tuurayo lafta gareen. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan ayaa sheegay in rag siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee magaalada Muqdisho ka wadaana qorshe ay ku doonayaan in xilka looga tuuro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis lafta gareen. Xildhibaanka oo ka hadlay kulan ka dhacay magaalada Baydhabo wuxuu sheegay in ciddii rabta inay meesha ka saarto madaxweyne lafta gareen markii xalkiisu uu dhammaado ay tallaabadaasi qaado, balse ay ogaadaan dhibaatada ay leedahay in maamul dhisan la burburiyo sida uu hadalku dhigay. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in dadka abaabulka wada ay yihiin dad ka yimid dalka dibaddiisa, kuwaasi oo aan ogeyn dhibaatada loo soo maray dhismaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay inay la dagaalami doonaan cid kasta oo isku day in caraqaladeeyaan maamulka Koonfur Galbeed. Hadalka taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan ayaa ku soo aadaya xilli dalka loo doortay madaxweyne cusub, islamarkaana uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo si weyn u taageeri jiray maamulka Koonfur Galbeed
kana qayb qaatay doorashadii madaxweyne Cabdicasiis Labda Garheyn. Saciid Dani ayaa ka hadlay xilka uu la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa u hambalyeeyay madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah xilka ugala wareegay madaxweynihii hore mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa bogaadiyay sida wanaagsan ay xilka isugu wareejiyeen madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub. Waxa uuna u rajeeyay madaxweynaha cusub in aluu fududeeyo xilka loo doortay ee uu la wareegay. Waxa uuna bogaadiyay sida habsamida leh oo nabadgelyada ah ay u dhacday xil wareejintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay dalkeennu u tahay wax weyn in aynu joogteyno isku wareejinta xilka madaxweynaha si nabad ah oo dimuqraadiyad ah. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xilka la wareegay mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hortaala shaqo badan oo in lala shaqeeyo oo lagu garab istaago sidii dalkeennu hore ugu socon lahaa. Waxaan u rajaynayaa in Allow fududeeyo xilka uu la wareegay, ayuu yiri madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani.